Okay, saaxiibyaal, sidaan horay idinku sheegay, weli waxaan la socotaan xog waran iyo shaaciye saaxiibkiina. Sidaan horay idinku sheegay, haddana waxaan soo aadeynaa qaybta taleefannada aan iPhone-ka ahayn. Dadka waxay jecel yihiin iPhone, dadna waxay jecel yihiin taleefannada aan iPhone-ka ahayn. Haddana waxaan aadeynaa qaybtii kale ee taleefannada aan iPhone-ka ahayn. Setting ayaan tagaynaa, meeshaan setting-ka ayaan tagaynaa, haddaad haysatid taleefanno aan iPhone ahayn. Kadibna, marka waxaad imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay Language and Input ayaad imaanaysaa. Markaad halkaa timaadid, meeshaan Gboard ay ku qoran tahay ayaad jag ku siinaysaa. Markaad halkaa jag aad ku siisid, Theme mujida. Meeshaan Theme ay ku qoran tahay ayaad dhac ku siinaysaa markaad halkaa ku dhufato. Wuxuu ku siinayaa optiono badan oo iyaga ay leeyihiin, laakiin haddaad u baahan tahay sawirkaaga inaad saarato, ayaad marka sidan ayaad gudaha u soo galaysaa. Waxaa leedahay gallery aan leedahay ama photo, hadba sida adiga kuugu qoran. Sawiran baan iska saarnaynaa right now, midkaana iska saaranayaa, then waan ku aadinayaa postkan rabo ayaan ku aadinayaa. Markaan saas aan ugu aadiyo ayaan next ayaan dhahayaa. Next markaan dhaho wuxuu i dhahayaa adjustment samee, brightkiisa samee, waa kaas. Saas ayaan dhihi karaa markaan adjustmentiga sameeyo. Hadhow sidaas ayuu iigu soo bixi doonaa. Waa furayaa, markaan furo waxaan leeyahay apply aan leeyahay, kadibna let's go see waxa dhacaya. Kadibna qaybta fariimaha aan tagno. Qornos fariin waa ka isagana. Sawirkii ayaa ii soo baxay oo aan saaray, aad u jeedaan. Marka de waxaa weeyaan keyboardkaagii oo aad leedahay oo isla haddana isla sawirkaagii kuu saaran oo aad maaratay aad iskaga shaqaysanaysid. Fadlan waxaan ku leeyahay u taagnow inaad qurxiso taleefankaagii, sidoo kalena u taagnow kun xirnow xog wara news iyo shaaciye si aad Facebook-gaagii aad u horumariso qaybaha kala duwan ee social media isticmaashid: Facebook, WhatsApp, Emo, ilaa iyo YouTube. Iyo weliba waxaa soo socda casharo kala duwan oo aan ku baranayno sida loo edit gareeyo filimada, muuqaalada kala duwan, aroos, hees iyo wararka nooc walba ay ahaadaan. Iyo weliba sida studio-ha TV-yaasha aad leedahay aad u samaysan karto adigoo markaa jooga gurigaagii. Waa Cabdisalaam oo idin leh, aan kala faa'iidaysanno ku xirnaa xog wara news iyo saaxiibkiina shaaciye. Waxaan kaloo idin leeyahay, haddaad jurnaalkeena ku cusub tahay, fadlan hubso inaad subscribe saartid, share-na aad dhahdo, like-na ku qabo, sidoo kale commentiga ha ka iloobin, notification bell-kana fur si mar walba muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh ee soo socda aad u hesho. Intaan dib dambe iyo cashar kale aan u gaari doono waxaan idinkaga tegayaa. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.